qodobka labaadna waxay ahayd maxmiyaddii dowladdii ingiriiska ay gumaysanaysay dadkii gobollada waqooyi ee soomaaliyeed inuu isagana aanan cidla yani waraabaha loo yani loogin ee wax laga qabto. wuxuu ka hadlayay marka qadiyad geeska africa islaamka degan iyo ummadda soomaaliyeed. hogaamiye wuxuu ahaa hundeergarad ah oo wuxuu ahaa nin abqariya abwaana cabira saadaasha iyo odoroska dadkii waagaasi jiray. wuxuu ahaa ninkii dagaalkii ka dhacay xarar 4,000 oo ciidan oo gadabuursiya geeyey, ninkii doonaya meelo badan buu ka heli karaa. wuxuu qaray boolka la yidhaahdo xarar wareysa oo jabkii dhulka ka dhacay meesha la yidhaahdo jalanqo, dagaalkii ka dhacay, kii xarar ka dhacay, kii meeeysa ka dhacay, kii casabtofada ka dhacay lagu keydiyey. marka ugaas cabdisiid horta waa haddaan sii wado dee waagaa inagu baryayo waa nin tirsanaya marka dad nooca ah oo taariikhdaasi iyo sooyaalkaasi iyo saameyntaasi geeska ku lahaa. hadalkiisi haddaan marka aan usoo noqdo midnimada, ereyga midnimada marka laga hadlayo, midnimo waxa weeye waa keli ahaansho, waa all in one, yacni gebigiina waa hal qof noqda. haddaad midnimo waxa weeye waa kulligiin hal qof noqda. maxaa hal qof lagu noqonayaa? aragtida, siyaasadda, hadafka, ujeedada, maaraynta ayaa hal qof lagu noqonayaa. dadku markay markaa sidaa u midoobaan oo mid noqdaan waxay noqonayaan dad hal meel laga hago oo hal astaan leh oo hal ujeeda leh oo meeshii loogu imanayo ama ay ku engejistaan la garanayo. marka horta midnimadu wax sahlan maaha. marka inuu ugaaska midnimada loogu duceeyana waa doob. siday walaalkeed sheegtay Ramla, dadka ulal amriga yacni ducadooda way kacdaa. maxay u kacaysaa? intaasoo qof oo mid buka, mid xiran, mid safara, mid dalanbaabi ah, yacni mid nooc walba leh ayuu ugaas u yahay, oo intaba uu dee gacan ka sugayo inuu wax u qabto, inuu soo furto, inuu taban taabiyo, inuu u duceeyo, inuu soag fariisiyo, intaba uu yahay. marka qofka yaree sabiga ah iyo qofka gaashanqaadka ah iyo ilaa qofka gabaxda ah ayuu ugaas u yahay. boqolaal siyaasiyiin oo laamaha adduunka ka mid ah ayuu ugaas u yahay. wuxuu ugaas u yahay ciidamo iyo saraakiil iyo haween aada u qiimo badan oo xariir ah iyo dhallinyaro mahigaan ah iyo intaasoo milyan oo qof oo gadabursi ugaas u yahay. intaas keliya kuma eko ummaddan soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay dhaqankooga, ummadda kooshiyiinta geeska yaalla ayuu qeyb ka yahay. marka waa inuu horta sidaa u fahno midnimadu iyo ducada ugaasku yacni waa mid nooca ah. qodobka ugu dambeeyan kusoo gunaanada ee qeybtan waxay tahay innagu xageenu soconaa? haddaadan ogeyn halka aada u socoto way adag tahay inaad ka baadbaado baaxadlaga nololeed ee aada ku dhex jirto. halkeenu soconaa? innagu waxaynu u soconaa kow inaynu noqonno dad wuxooga iyo dalkooga iyo sumadooda iyo bulshadooda ay iswataan oo meel yaallaan oo meel fadhiyaan ayaanu baahanay inaan horta fahanno. waa meeshaan u socono. waxaad adiga leedahay ood adiga maamulato ood lix jecladeeda leedahay oo haddii bari laga soo dhacana aad yacni u dagaalami oo haddii galbeed laga soo galana aad ku dagaalami sidii waagi horeba ahayd weeyaan horta waxa loo socdo. bulshadan sidaan horey u sheegay intaas oo qarni ay dhulkan ilaahay dejiyey ku gaadiid yeelay xasuusnaada qof walba ilaahay subxaana watacaala meesha uu dejiyey mas-uuliyaddeeda asagaa iska leh. meeshaasi waxaa ka dhacaya in la difaaco oo la ilaaliyo oo aan dhirteeda la gurin oo aan caruurta iyo maxasteeda lagu laynin oo aan badaheeda la faratayaysanin oo aan macdanteeda la guranin waxaa mas-uul ka ah adiga ilaahay meesha uu ku dejiyey. marka adiga mas-uuliyaddii ku saarnayd haddaad inta ka seexato oo dee nin dalanbaabi iska yimaado iska gurto iska faratayso hadhowna aada eedeyso tiraahdo dee meesha dad kale ma ahan, adiga dhallinyarada ah ee dareemaya ee meesha jooga mas-uulka ah. marka waxa weeyaan innagu waxaynu u socono ma ahan inaynu duulaan nahay, ma ahan inaynu yacni cadaawad qabno, ma ahan inaynu xanuunsan nahay, maaha. waxaynu u soconnaa maadaama walaalnimadii iyo wax is-waxaanshihii iyo wax is-waxanbayntii iyo wada noolaanshihii la diiday maanta waa inaynu adeegsano murtidii abwaankeeni weynaalaa naxariiste xasan sheekh muumin gurade ahayd balaayay buulkayga kaa galay. war balaayada buulkaagaa laga galaa, waayo banaadirigan waxay yidhaahdaan wareer cawo waa la waabariistaa. haweenkii arrinta dhacda waa la waa